maanta iyadu baashi kama baxdeenu istilama eleeno كنولي إذن كاي تقاني المالين اللي قاعدين نقول لي قدر بالله ملك كله مو وسدح ويل ومن 8 سقال لما يجد من 8 سديت نور داير نور 8 سديت نوجده guddiga difaaca ayaa ku jira aniga xoohayaha guddiga difaacan ahaa cabashooyinkii koowaad markay soo baxeen sanadkii 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19 ama 20 bay ahayd bilowgeedii mar aad dadku markii koowaad ay cabasho bilaabeen waxaan u yeernay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga taliyaha militariga sidoo kale waxaan u wacnay wasiirka amniga iyo taliyaha booliska dabcan de taliyaha nabadsuudda soo meel ma tago hadii loo wacana shaqadiisa ma ajiibi jirin dhammaantood waxay noo sheegeen in ciidan ay og yihiin odawaana de ka hor sheegay baarlamaankan uu ka hor sheegay ciidan ay og yihiin oo ka maqan oo booliisa ama nabad sugida ama military ah inaysan jirin halkaas waxaan sii galnay xog aruuris waxaa noo soo baxday systemka dadka lagu qaaday systemka hadda ninkan doctorku uu tilmaamay inuu yahay nabad sugiduna ay ciidankaas qortay qof kasta oo la qaadayo waa inuu nabadoon lahaada oo nabadoonkaas wax kale maahan wuxuu hubinayaa qofka qabiilkiisa waa la qorayay waxaa la qorayay inuusan shabaab ka mid ahayn in kale wuxuu wixii dhib uu la yimaado in nabadoonkaas dhowrto loo qabsanayo yacni damaanad iyo wakaalad ayay ahayd dadka waa la siray intooda badan oo Soomaaliya waxa moodaa mashaariicdii farmaajo min bilow dalkan uu yimid ilaa iyo wax kasto shaqo oo la sameeyo been ayaa laga sheegay dadkan kulligood waxa lagu shaqagelinay waxa lagu qoray oo sida ay ku yimaadeen waliba lacagta ku baxsadeen waxaan ognahay qaar ka mid ah oo waalidiintooda aan la kulanay waxay noo sheegeen in la afduubayba oo wiilasha qaarkood guriga laga soo waday la yiri kuwa kale saaxiibadooda ha soo bax meel hebel baan ka soo laabanaynaa xero xalana ku taala nacnaca xerada la yiraahdo gudaha loo geliyo kadibna taleefanka laga qaaday oo saddex hooyo oo aan la kulanay wiilashoodii qaab afduub oo kala nabadoon iyo waxaas ayagu shaqo ku malan qaab afduub oo kala waxaan u malaynayaa waxa ku yaraaday tirada dadka ayaa ku yaraatay markii dambe qaybtii dambe u dambeysay la qaaday nooc afduub oo kala ama qafaalkii Soomaaliya ka jiray oo dadka lagu qafaalan jiray oo kala ilmaha loo qaaday marka warqad baan u qornay taliyaha nabadsuudda si aan interview uga weydiino arrintaas waxba waa ka soo jawaabi waayay cid kale loo raacday wasiirka amnigan warqad u qornay waa keeni waayay asaguna wasiirka amniga xilligaas joogay ducaale waa jeclaan lahaa maalmahan hadda firaaqo waaye in asaga iyo wasiirka gaashaandhigu hadda waa yimid maadaama ciidankaas nabad sugidda oo hoos tagayay wasaaradda amniga in la keeno la soo dhex fariisiyo meeshan oo habeen laga codsaday in wixii xog uu ka og yahay dabcan de iyaguna waxba wasaaraddu dadkay marmarka qaarkood kala mid ahayd marka runtii de arrimahaas walwal weyn waaye aniga waxay la tahay dadkaas la qaaday inta dagaal ka gashay aniga dadka aaminsan aadka u aaminsan ma ihi in dagaal la geliyay dhalinyaradaas wax yar oo kooban waa laga gelin karaa laakiin intooda badan hadda raxmad ay dawladda Eritrea u haysataa ciidankaas waxay ahayd bishii January sanadkan iyo February in la soo qaado kulli waa la diyaar gareeyay intaan ka ogahay wixii ka nool dabcan de tababarka waa lagu dhimanaya Eritrea tababarkeedu waa dhib badan yahay meelo buura oo dhib badan oo Eritrea anu 2 sano soo jooga hadda ka hor xilligii ay arasta qarashka lagu geynayo iyo diyaaradaha ay bixiso
dowladda qadar kharashka tababarkana dowladda qadar ay bixiso. waxay u maqaalaa marka oo ciidankan hadda raamada loo haystaa waxay tahay mar hore imaan lahaayeen in kharashkii lagu tababaray qadar aysan bixin gabi ahaantiisa. wax yar oo bilihii hore ahaa calaa askari intaas xisaabsanaysa hadda inta xisaabsanaysa uu garan maayo, laakiin kharashkii lagu tababaray inaan la wada bixin. sidaas awgeed laga raba ciidankan oo hadda farmaajo dhowr jeer u baahday hadda ayaamihii extensionku intuusan ku dhawaaqin ka hor wixii 8 February ka dambeeyay oo dhan ciidanka xataa inuu diyaarado marba waxaa la yiri Ethiopian Airlines ha soo qaado, marba la isku dayo dhulka in la soo marsiiyo ciidankaas oo Eritrea baawur inta looga soo qaado waaweyn in Ethiopia la soo dhex marsiiyo. halkan waa suurtagal weeday. mar kale diyaaradda Ethiopian Airlines tigidh caadi ah loo jiro waa suurtagal weeday. mar kale qadar in diyaarado ay u keento waa suurtagal weeday. iyo tababarka ayaan la bixin oo ay u xayireen ciidankaas. laakiin ciidanka waa la diyaar gareeyay sidaas wiilashaas waalidku soo wacay oo dhahaya tababarka waa noo dhamaaday inaan soo baxnaan diyaar u nahay. iyagu waa diyaar, laakiin waa waxaan la garanayn ayaa ayaga ku dhagan. ayagu ma oga, laakiin waxa ugu muhiimsan oo la tuhumayo ama la sheegayo waa in kharashkii tababarka ku baxay ciidankaas oo tiro badan oo dhowr kun gaaraya, kharashkaas oo 1 sano 2 sano qaarkood ay meeshaas joogeen iyo sanadii bar in laga rabo. marka arrimahaas aan isleeyahay runtii waana arrin dhib badan oo isbedel Soomaaliya ka dhaca unba arrintaas lagala xariir karaa, dadkii ka dambeeyay lagu maxkamadayn karaa. kharashkaasna dowladda Soomaaliya inay raadiso hadii qadar oo taariikhdu ay tahay 15 Febraayo aad imaanaysaana liiri waalidin soo waca, laakiin siddiga diyaar noqdo inaad baxdaan. marka habeenkii Khamiista ah waxaa waqshad igala hadlay mid kamid ah wiilasha baxa oo aniga dadayga ereeda wuxuu ugu dhahay inuu wax baan rabaa inaan kuu sheego cidnaha la wadaagin. waxaan dhahay waxaad ii sheegaysaa. wuxuu ugu dhahay inuu barnaamij 3 bilood ka hor iska diiwaangeliyay oo qadar ha jiro oo askarinimo ruuxan askarinimo xilligan lama qorto, askarina xilligan sharaf ma lahan. faraha ka qaad wuxuu dhahay aniga askari Soomaali ma noqonayo, askari qadar ma noqonaya. lacag fiican baa la qaadanaya 800 inaan soo dhamaysto waqtiga igu qaadatay qarash baan ku bixiyay. ani wiilka kale loo soo xitaa la dhashay xitaa muusan meeshiigu uga qariyay. ورنا وحنا دعني هذا ترى يقصد دونتي هوش أسفرها كله بح هذا أول ترى يقصد دوني هذه قصيصة واي هو نحاول بطلع كاسود دونتي وقميصتي جمعة دي السبديجي مركز صلاة الصبح بروحتي ماشي وقرنا إنه كشغال شوي قلبتي أنا الصبح تلف كيس ودي سنة وحرتي تلفنك وحنكبرها لمركز قلبتي السبديجي أو حنو هذا إنه ويلك مغني هاي أحد يورك مهلين الصبح سنين تا أيوحوا بصوعة telefon oo laba ah oo isku aadan aniga wax aan ka helay laakiin qiyaasta markaan qiyaaso haddaan xogtii uu siiyay oo ahaaday inuu qadar aadayo iyo isku aadiyo aan dareemay inuu meesh aaday ayuu subaxii isniinta telefon isoo aan gelin waan qabtay wuxuu dhahay waa wiilka kula dhashay oo hebel waxaan ku jiraa xarada xalane waxa kadib diyaaradii qaadaysa inay soo caga dhiganaysa la sheegay imaanayso waa la qaadayaa qadar la qaadaa sida la sheegay aniga hebel aan nahay وانا بحنا بنيرو بدن Soomaaliyeed sidaas la soco waxaan dhahnay hadda waa badamaato mid uu isku tagtay waxba laga maqan karo ilabkaaga la galo sidaas uu ku baxay. markii ugu soo xigtay oo la soo hadlana waxay ahayd February 2021 sanad ayuu uga maqnaa. markaa uu la soo hadlay oo wuxuu sheegay inuu nabad qabo, laakiin hadda uu hadal fiican uusan ku hadli karin oo telefoonada la iska sugayo muddo ku dhow 30 kilomitir ama ka badan uu soo lugeeyay. kadib markale uu soo celiyay hadduu uu soo celiyay waxaan dhahay jaanisan ku helo waxaan dhahay tababarka meedayn dhamaaday wuxuu u dhahay waa inoo dhamaaday waa nabad qabnaa. waxaan dhahay goormeel idinkeena wuxuu dhahay farmaajo marka uu kursiga ama dib loogu doorto ama loogu daro muddo kordhin loo sameeyo labadaas shardi baan ku keeni karaa ugu dhahay. xilli kale haddana soo wacay oo mar saddexaad markii saddexaad uu soo wacay tababarka markii labaad tababarka waa dhamaado ugu dhahay markii saddexaad wuxuu dhahay tababarka dibna loo kugu celiyay. wiil qaraabaha uu sheegay wuxuu dhahay buuru ka dhacay uu dhaawacmay isbitaal oo electric ku yaal ku jira
gacan uu ka jabay annagana tababarka dibna lagu bilaabay waxaan dhahay maxalidin tababaray wuxuu u dhahay waxaan loo tababaray commandos keenitaan iyo maxaad ka warhaysaan aan dhahay wuxuu dhahay tababarka dib lidinku bilaaba askari jiif looma ogolaan wuxuu dhahay marka aniga xogta aan hayo oo hadda ay ka dambayso waa intaas waxyaabaha aan dad kale ka maqlay oo aniga حتى عن حقوق الواحد وحاكمة إن أسكرت نفس الكود اللي هن أنا دمان حوالي الصومالية اللي وانصقنا دولة الصومالية إنه ممكن يسوق إلا وطن كان دولة شكل بعض الصوت وحيت هاي وحاجة تقل نيرب بدن أو نجار رئيسي أو دجال كل جلي يكون هذا ماضي ساس دلت هذيل لك كانوا ضد كمشارحين تا كم بين كرا وين كسم استان صومالي ده أي كود هذا نسوا مركز دولة دو فشلنته أو وحصل بحر وصوب حن كده يقوم بان لكن كده أساس يقولين نن degan jubbo ku gado shidaal oo qaraabada ha jiro nin nabadoon isagana uu jiraa ninkaas marka jubban shidaalka ku gado waa nin la shaqeeya nabad sugidda Soomaaliya annaga qaraab ahaan jufadaan nahay dhalinyaro badan oo gaarayso markaan qiyaasna 116 qofood naga maqan dhamaantoodna waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho markaan annaga beertan dib u raadinana waxaa qaaday ninkaas aan ku sheegayo oo jubbo shidaalka ku gado oo ah nin ka tirsan hay'adda nabad sugidda doonka qaranka iyo nin kan nabadoonka noo ah waliba anigana dad noo xigo labadaas niman qaaday dad badan oo ay raadiyeen oo dhalinyaro ah ay dhaheen shaqo aan idin siinayna qadar aan idin geynaa waan aragnay dad u direynay dhaheen haddaad dhalinyaro rabta askarinimo aad keentaan $300 idin siinayna waan aragnay oo ka diido dhaheen aniga dadkayna gadan mayno labadii ninna waan raadinay ninka aan ku sheegayna waan raadiyay nabadoonkana waan raadinay waxay dhahaan labadooduba annaga ilmo kuynaa maar ilmana ma kurinadeen markaan la hadlay waxay ugu yiraahdeen annaga markii hore qaabkan ku soo baxnay way kala duwanayeen iyo wiilasha kale meeshaan isku jirnay anaga waxaan ku soo baxnay in loo wado wadan la yiraahdo qadar loo wado oo meesha ma aragtay ciidan aan ka noqonayno ama tababar lagu soo siinayo saasay yiraahdeen wiilasha meeshan aan ku sugannahay oo hadda telefoonka aan ka dirayno oo weli waqti yar ayna la hadleen waa meel addiisa 80 kilomitir u jirta meeshaan xeradana ay tahay dhalinyaro badan 380 ay ii sheegay mid kamid ah inay kaamka iskula jiraan wax dagaal naga aaday oo aan galnay ma jirto xitaa haddii marka dagaal ay gali lahaayeen aniga waxaan dhihi lahaa waxaa la arki lahaa wiilal dhintay ama wiilal nool laakiin odaygii hadlayay waa runtiisa wiilasha day dhinteenna waaba maarta waa laga samri lahaa dhihi lahaa laakiin dad badan baa meesha ku jira dhibka ugu weyn waxa waaye Eritrea ma ahan Soomaaliya oo kale internet iyo smartphone iyo hada telefoon loo ma galo jiri meel waxaan ku jirnaa xero ah oo cuntada la cunayo ee jiifkana uu iska yahay meel oo ma aragtay 500% ay ka liidato Soomaaliya kale marka horta arrinta waa jirta iyaga kaliya ma ahan barnaamij baan ka sameeyay dad badan ayaan la hadlay labadaas nin ayaa wax laga weydiinayaa ciidankaas wixii ku saabsan dawladda laamaheeda kale oo dhan wax shaqo kuma lahan ciidankaas ujeedka loo qaaday sababtooda mashruuca loo qaaday programkooda labadaas nin baa wax laga weydiinaya xafiis prime minister loo aadi maayo mid wasiir amni looma aadayo wasiir gaashaandhig iska wada marka aniga halkaasaan labadaas nin ka soo geliyay maaha ciidankaas meesha inuu jiro waa la ogyahay tiradiisa ilaa 5,000 iyo wixii ka badan baan ku sheegnay marka waa dagaal inaan loo qaadin aniga personally isaga aaminsan xogta isku darsaday inaan dagaalkii la gelin oo isan qayb ka noqon Eritrea ciidankeedu 300,000 buu ka badan yahay oo ma baahna wiilal yar oo Soomaaliya oo hadeertaan tabar ku jira baahiya oo uu qabto ciidankeedii baan 10% xitaa ka gelin dagaalkaas marka wiilka wuxuu ii cadeeyay aniga annaga wax dagaal ah haba yaraatee ma aanan gelin laakiin situationka aan ku sugannahay wuxuu yiri cunto waan helnaa jiif waan helnaa laakiin meel Soomaaliya waan ognahay 100% ka liidata telefoonkaana niman kale ayaa saf nagula jira oo ma aragtay oo Ethiopian ah oo marka iyagana maxay ka sameeyay waxaan ilaa Eritrean ah waa dadka tababarkana siiyo oo meesha nagula jira marka wiilka aabiisa bila taagna anagoo baydhaba joogno wuxuu yiri marka hadda ma qasaba ku joogta kaamka ma ka bixi kartaan xitaa hadda kaamka bixi kartuu yiri waa in a middle of nowhere oo iska saxara ah oo meel oo ma aragtay oo magaalo u dhow aan jirin 8 kilomitir loo soconay marka arintan kale oo la sheegay oo ah dadka qaarkood xataa sidii raafki waagi hore ee Soomaaliya waagi kacaanka la sameyn jiray waxaan ka maqlay aabbakarna waan ka maqlay oo yiri wiilkayga interview ayaa looga wacay yiri xero ku taala Muqdisho ma xaqiijin kar xeraday tahay Muqdisho ku taala markii ugu dambeysay aan maqalnay marka dadka intooda badan waa run waxa looga sheekeeyay in ma aragtay ay tagayaan qadar qofkii hadii qadar la yiraahdo qadar waa wadan qani ah oo lacag fiican ku qaadanayo oo ma aragtay leeyahay professional soldier laga soo dhigay laakiin
hadda kulli inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 7 kun oo dhalinyaro ah ayaa meeshaas ku sugan inta hadda la og yahay marka bishii maarso dhamaadkeedina wiilal kale haddana la hadalnay iyagana same situation ayay sheegay wuxuu yiri wax u dhintay shil ama u dhintay ma aragtay cudurro ku dhacay ama waxyaalahaas maahe ma jiru dhahay xeradeena oo dad kun ku dhow ku jiraan in ay u gareen laakiin dhibka ugu weyn hayso wuxuu yiri lack of communication meeshan Soomaali maahan smartphone lama hayso internet male waana la ogyahay qof walbo Eritrea internetka xataa marka hotmail email aad ku diraysid waxaad qoranaysaa arjiad qoranaysaa marka arintan I think waxay ku noqonaysaa tuki cambaarta lahaay oo kale ku noqonaysaa qofka xataa haduu ka dego ama haduu sii joogo waxay ahaataba mas'uuliyadda qofkaas waa la xisaabtamay dad